Oh, which is then? Go ahead. Yep. Go ahead, Adnan. My Facebook live at the end. Aye, cool. Let's sit down. Cool. Let's sit down. Do it after you. Aye. Cool. Let's sit down. Okay. Aye. When you ready? Aye. Yeah. Aye. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Waxaan ku suganahay waan joognaa guriga habartay aamina dool oon isugu imaanay waxaa caawa mataqaanaa oo kaloo nala joogtaa maamo maryan mursal oon aada ugu faraxsannahay inay mataqaanaa halkan soo fariisato oo iyadana ra'yigeeda ay ka dhiibato ummadda bulshadana wax ugu cabdayso fanaanada qaaligii heedka bare nala joogto oo iyadana marka nooga imaato farxiga kama yare marka waxaan rabnaa caawa bal inaan ka wada hadalno waxyaabahan dhacay ee meediyaha mataqaanaa qof kastaba uu leeyahay waxbaa dhacay iyo waxbaa la sameeyey iyo waxba waxa lagu qoray wixii inaan kala cabdayno oon bulshada u cadayno ilan dad baa naga dhex faa'iidaysto oo balaayo qoraayo oo probleem wado marka waxaan rabnaa caawa inaan inkaarno waxa balaayada wado waxa cadowga aamina dhowr kasoo horjeeday in la gargaaro oo aan inkaarno wixii wax dhacay ama wax khaa'ima inaan inkaarno idinkana aad nala inkaartaan ilaahay inuu degdeg uga soo bixiyo calaamad ka soo bixiyo wixii aamin dool shilinkeeda cunay marka waxaan rabnaa wax yaroo waxa jirta xuquuf aho annagana waxbaan laga qaaday walaashay mataqaanaa ee kaba yarana way hadasho waxay rabtay wanaag un bay iyadana u hadlaysay waslahayd wax hala keeno waxay aragtay marka tuhun baa iska jira marka tuhunkii rabnaa bulshadi inaan u sheegno waxaan ogaanay waxa tuhunka nagu dhaliyay qof kastaba qofka kale tuhuma isa wax u jiranta lahaa balaayada nagu dhex jirta suuqiya naloo galo qof kastaba meel uu wax ka ururiyo aan dad aanan tirsanin dad aan shaqo ku lahayn dhowr qof way jirtaa aamin dhool ay og tahay oo laba iyo saddex la leeyahay oo waxay u diratay oo suuqa ugu jira laakiin aamin dhool konton qof may tirsanin ma fahantay marka wixii baa isku dhexyaa inaan cadaynaa rabnaa waa sax marka annagana haddii aan nahay universal ama abuukar mahdi akoon aan leenahay meel inaan ku qorin aamin dhoolna way cadayn doontee taa way cadayn doontaa aamina dhool maamo maryan mursal ilaahay kheyr ha siiyo faarix murtiile ee aasbaro dhowr qofooda waxa jirta annaga ahaan oon wax aan soo ororna wixiina waan wareejinay laakiin waxaas waxay u qalantay ma aheen aamina dhool akoonkeeda wixii ree uk ay ku soo dirayeenna iyada ay noo sheegayso oo warka cadaynayso horta waxaan ku wareejinayaa maamada waa mahadsantihiin kulligiin intana fiirsanaysana aad iyo aad baad u mahadsantihiin maanta halkan waxaan u fadhinaa runta in la cadeeyaa loo baahan yahay aniga abuukar mahdi hadda su-aalo badan baan weydiiyey oo isaga keliya interview aan la yeeshay abuukar mahdi waxaan dhahay markii aamina dhool aad filinka ka duubaysay oo university lasoo geliyey abuukar mahdiyow akoontiga meesha lagu qoray oo dadka lalahaa gabadhaha lagu soo gargaaro oo ha lagu soo caawino ma abuukar mahdi baa ku yiilay mise aamina dhool akoontiyaasheeda ahayd aamina dhool baan weydiiyey aamina dhool waxay tiri afkeedana weydin kaga sheegaysaa akoontigayga iyo dahabshiil buu ahaa daabshiil oo dhan wixii dad soo diray lacag 400 baa laga helay miyaa maaqan soo saas maa maya meeqaadka laga helay 12,000 labada akoonti lacagtoodii markii laysku geeyey 12,000 bay noqotay anuguna waxaan islahaa ilaa 400 oo kun oo dollar baa la aruuriyey markaaseetood farxii kaba yarana markay aragtay adduunyadii oo dhan oo gurmanayso akoontiga halkaa lagu soo qoray universal ay ma sawirro kasoo duubay way qanacantay universal inaan lacagtii lagu soo shubay umalaysay datis way aan dhibaatada keentay aniga abuukar markaan wareystana abuukar maadi oo akoontiga yaalaha aaminaa lahayd labada akoonti buu yidhi waa ogahay hadda london horta maba jirdhe london maba jirdhaba adiga oo america ka imaaday 30 kun hadaa keligaa keentay oo wiilashii america iyo fanaaniinta aad kasoo gudhay london oo fanaaniintu afka ka hayso aan 12,000 akoontiga aamina hadda ay ku jidho waaba qaracanka adduunka waaye oo aan university sidii looga albablajtaad uga sameynay marka probleemka waxaa jira dad badan oo suuqa ku qaraabanaya aamina dhool baa lacag u guraynaa baa jira ninkii siiya suulkii gorayo gaartay allah ka dhigo qof aad aamino akoontigeeda ku shubaynin qofkii siiya suulkii gorayo gaartay allah ka dhigo ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka aamina maantayta iyadoo sariir saaran oo kili ka baktiday oo halkaas oo gabadhii walaasheen ay tahay oo fanaanadeen tahay oo gabadheenni ay tahay dadka ku qaraabtay maanta oo lacagteeda ku baashaalaya iyadoo sariir saaran ilaahay waxaan ka barinay aamina kelida ay la-adahay labadaba ilaahay inuu tiray ilaahay baan ka barinay ilaahay cudurka aamina ay la jiifta wadnaha iyo keliyaha ah ilaahay inuu iyaga ku rido ayaan ka baryay aaminana waa loo kacahayaa hadda iyo wixii ka dambeeya intii aad keeni weydeen reer landano haddaa la aruurinayaa waana wada kacaynaa laakiinse labadaas akoonti maahay qofkii kaleeto oo wax ku shuba meel kale ilaahay waxaan ka barinay gacmaha ilaahay inuu ka gooya labadaas akoon oy aamina leedahay maahayna qof kale ma aaminsanin aaminana telefoonkaygana waa ku qoray
يا مشا تلفونك اي واكا واكا انا هضاي هضا الحمد لله هرت انا وي شقيين ددك لعقها ايغو غورتي اد اكونك اخر اي بوحين صح اكونك اخر و اي بوحا بيكوز لعق انا ايغو غورتين انا حنوسن او انت سو حنون قبا لعقتي اي كا اورلين امد او قفل با او لها ان كداويسنو انا دول ان داويسنا ربنا لعقتي وي قاتين إلهي هرت انت سهبات انت سأوفل انا لما انا هضلايو وحان لهي إلهي كداي صح هدنا وحا هدلي فرحي كبير يا هدلي سهدنا وايد سلامي ملك سلو نقدا وعيسان تهم كتري يو لعقه ان تهميني مينم كوحو اها وانا ورن افكي انك ايري لندن لعقه بلن بلق اروي وانا رن لندن لعقه بلن بلق اروي مال حلو ماشا التقب هبل ايقا قادة ايه هبل بايقا قادة للي ماما مريم ارسل وصوق الدكان كله حتى وي اكتها يو الله شاك ان دد بدر لعقه اروي وغا تتبت مالك لعقه ان فرس رصاعد ايا لندن لقه اروي وحان ايران وانتا سي هيدا وكر مهد وشوغا وحول العقل هاس لقى أروري لان طب إحدى ده وحبه كم أوبي. أكون قاره ينفرس إلا العقل قصة صويرة بتشلو. كاش أنا مسلا صادق. إلا القصة صويرة ينفرس. Of course. مالك استم بليني. مالك استم كعسر. مالك استم قاري. I know. مالك استم قاري. I know. Anyway. لبقي الطبان كن أو لبقي الطبان كن أي أكون عدا أكون كأمنا. رول لبقي أكون بل لبقي الطبان كن أي أكون عدي. أو العقل أمضى كوري داين أكون كأ. لكن العقل كبر أنا. وقادم ويني. عندي خالتي. أيضا آخر أيضا كعول سكينيسة هل كان ما توظفنا؟ مين أول بنا العقب على جوجرايا؟ أنا على إيش الشيء؟ هدون كم بنا على جوجرايا؟ مرك ولا لا يا لو إن شاء الله حساب حرفي على سمين طنا مرك إسكت الدرنا الله عجيه أستراليا أو أبوك هذا اللي جوسه وريتي وما أنت كيني أو برد ولوني ما عمله ضاوي أصلاً إياه يلا عد هذا يسوى لك حاجة وعيس لك حاجة وعيس تي أمريكا تي أستراليا الله يطولك مرك إسكت الدرنا حساب صح يعني دي سو شيغينا انت امنا وانا سيده ودخسيها بلان كدبايست وا سيده كغبن ريلان دنا ريلان دنا ماما مريانا اوريدي كاد شريلان دن وحا واه انا سفي عن هدو كعان لعقتنا ميل هوبان اي كوسبان ها غير لندن وحا ويه وليه يا لهي لندن يا امريكا فنانين تو بدن او او وناغسن او او رخصن بان لا لكن غير لندن فينيش جولكي وحا قادتي فرحيه كبيره يا غير امريكا يا جولكي وانا كقاده كوكي وانا كقاده فرح مرتيله كوكي فرح مرتيله كوكي فرح مرتيله كوكي هذا الابن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مركوبان ما هذا وحل الله الرحمن كايسوك كنالكم waxaan maad kale leh walaalaha Soomaaliyeed ee u kulmay walaashina aan la dhawn meel kasta kishan bixiyay kii hadlay kii duceeyay kii calaash ku duceeyay go'aan ummada Soomaali waxa muhiimna waxa halka muqatay isxiliyeen inay dii walaalayeen inay dii qoray wadayeen inay dii aan qoray wadayeen ba muqatay marka meel kasta joogtaan ilaahay kharayni siiyo ilaahay kharayni siiyo waan duceeynaa waxa kale aad aan u hambalyeynaya oo bogaadinaya oo aan salaamaya oo aan shafaya oo aan koob dahab siinaya walaalaha Ameerika هذه walisku aanani afriika weero ay la hadlaysay waxay aanan bayahay lacagay keentay waxaan doonayay lacagtii nuskiyaani hata weeyto weeydii magaalada ma aan waxaan doonayay inaan xamar ka timaado ka hortagno erba ka hortagno waxa hayso leego tahaydu ku darno xisaabno caaso aan soo gaadhay la wado saasa doonayay ay halka iyo aan tago saasa doonayay halka qowd ka dhacay waxa weeyaan anagu wax walba loo ogeysanayay hadana waxba naga qaldamay weeyaan inaan isku xinaanayno anagu dhan imi kana waxa weeyaan walaasheen walaasi gurmanaya anigu waligaa lahaa aadmigaba oo kiyo wadnaha ugu awood roon haday in gaadana xalul aadaba jiraa ilaahay inuu ku afro aayadaha diinta oo ubadka ku dhowro iyo oliyi xaas amin oo ubadka ku dhowro iyo odayga sayagaaga shanadi udgoonida ku abaal siiyo amin hooyo ubad agoon haysta taal agteenabe amin
إفكم مال موية عذون يعني إيرينين وأنا أدوية تعال أنا عاوي عاوي أمين أنا عاوي أمين عاوية أمين عاوية ولكن محل يرى عاوي تو بشير مرسل وحنا نوصل شيء جاي سقال يتبان قف الساحب بديسة من شن بقولون وكو قري يسقون وحنا وقصة تلقي أمينه هرين ووسي عاور إنه صاوض يسقنا أحد أيون رب اللي موسوينا ساحب بديسة ساحب بديسة وحنا كعصر يا إني كرم يا الرياضة أي أمين صعونا إن شاء الله. إن شاء الله. Thank you so much, guys. Bye bye. إلهي نرفض ضيعة المولى. الله. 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 الله